السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دقيستي يا شاطئ ما هي قدر انت مدن يا داود يا شا نكسو دو على مركز اليو كورسا اقون شانل وات كغبرتين عشرة تيسن او كيمستري اه وحاينو سعودي عشرة دي كيمستري اها سكندري فون فور شابتر كالاباد بين مريني فانكشنال جروب غار اهان الكوليس انت انا عشر كوبيدها او جلين حانكو عدر دارنا يا ان شاء الله وتعالى مالمي انا دي كمغنا مشغول اودي waxaan idin ballan qaadayaa maalmaha soo socda casharadeena inay noqon doonaan cashar toos ah oo la socon doontaan insha allahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay isomerism in alcoholis alkoloyinka qaabka waxa weyaan isomerka loogu sameeyo. Isomer horaan u sheegnay waa compounds weeyaan oo waxa weeyaan isku nooc ah laakiin structureka ku kala duwan waa compound la bedbedelayo. Alcoholisku waxaa loo sameynayaa dor isomer hadaan ku hormarno chain isomer wax liyaado ayaa jiro isomer oo laga sameynayo silsilada laga sameynayo alcohol iska leh afar carbon iyo wax ka badan waxay ogolaanayaan inay sameeyaan chain isomerism inay sameeyaan tusaale mathalan butanol oo kale alkoladan oo kale butanol oo kale waxay ogolaanaysaa chain isomer in lagu sameeyo chain isomer maxaa la yiraahdaa waxaan soo qaadaynaa hydroxide kan soo qaadaynaa halkan aan dhigaynaa waxaan leenahay marka CH3-CH2-CH alkolada halkaas keen -CH3 lambarka koowaad bay joogtay markii hore oo waxay ahayd meet is bro but 1 butanol bay ahayd markii hore 1 butanol ay ahayd haddeer marka hydroxylkan soo dhaqaajinay halkan aan keenay marka maxay noqonaysaa 2 way noqonaysaa marka 1-2 markaas waxaan leenahay 2 butanol ayaan ka dhigi karnaa markii hore waxay ahayd 1 butanol hadda waxaan ka dhignay 2 butanol okay sidoo kale waxaan ku samayn karnaa waxaan ku raadaa qaab kale ayaan u dhigi karnaa isla iyadii waxaan dhigi karnaa qaabkaas ayaan u dhigi karnaa ayaan u dhigi karnaa kaarboonadii aan isku shaandaynay CH2-gii dhexdaan ku jiray ayaan qaadnay waxaan dhignay sitina uga dhignay markaa sidii oo kale weyaan marka waa lambaraynaynaa halkan laga lambaraynaa mar walba 1-2-3 marka 2-methyl aa leedahay marka 2-methyl aa leedahay 1 aa leedahay hydroxylka ka wuxuu haystaa 1 oo haystaa borobanon 1 borobanon ayaa dhihi kartaa waxaa kaloo samayn karnaa kan waxay ahayd chain isomerism waxaa kaloo samayn karnaa functional isomerism iyadan waxaan ka qaban karnaa shaqo ayaan ka qaban karnaa functional ayaan ka dhigi karnaa oo waxa weeyaan iyadoo alcohol ah ayaan u bedeli karnaa ether iyo wax lamid ayaan u bedeli karnaa tusaale haddaan soo qaadano okay ethanol soo qaado ethanol soo qaado waxaan samayn karnaa marka alcohol ayaan joognaa oo ah waxaan ku raadaa ethanol aan haysanaa waxaan ka dhigi karnaa marka functional group kalaan ka dhigi karnaa anagoo alcohol haysana ayaa waxaan u bedeli karnaa ether aan u bedeli karnaa hal hydrogen halkaan aan kusoo dhejinaynaa waxay noo noqonaysaa CH3 oxygen kana dhexdaan dhigaynaa marka qaabkaan u dhigi karnaa functional group kalaan ka dhignay oo ah ether aan ka dhignay awal alcohol ay ahayd oxygenkaan dhexda gelshay hydrogenkaan halkaan aan ku daray waa isbedelay marka magaca dhan muxuu noqday kanoo methyl ah kanoo methyl ah iyo kanoo oxygen ah wuxuu noqonayaa marka waa isbedelay dimethyl
لا ميثيل ايثر ايوه نقضي ما قاعد انها اسبدلي كانوا كانوا واحد اللي يراها فانكشنال ايسومريزم ايا اللي يراها وحن قلينا بريباريشن اوف الكوهولز ديارين تلا ديارين ايو الكلو ينك الكلو ده ملا ديارين كرا ها وال ديارين كرا بريباريشن اوف الكوهولز الكلو ده ايان ديارين هنا وحاو ديارين كرنا دور نوع كو حويان هيدريشن of alkenes qaabka een alcohol loo diyaarin karo waxa kamid ah hydration of alkenes alkenes ka ayaa la barxaa alkenes ka ayaa la barxaa oo waxa weeyaan een markaas waxa soo baxayso alcohol la soo baxayso tusaale mesela alkene hadaan soo qaadano CH2 ethylene kamid ah ayaan barxaynaa marka waxaan ku barxaynaa biyo aan ku barxaynaa plus water biyo aan ku dareynaa afas alkene waa biyo aan ku darey alcohol laga diyaarinaa waa alkene iyo water la isku darey marka waxaan rabaa marka in alcohol soo baxo alcohol si ku soo baxaysa marka afas hal hydrogen hal kan si waxa noqonaysa CH3 CH2 سيدي سوق سوقات هل هيدروجين انت كسب كالجوي انت كسوق دار CH3 انا غني سان اوكي هل كان هيدروجين كسوق على سان انت كسوق دار CH3 بين غني سان هل كان هيدروكسيل او كوكو سوار ايو هل كان CH2 او كوكو سوار ايش واتنس يعني وحا سميي لو دي هيدروجين وان كو داري بيها هل هيدروجين انت كو داري CH3 بين غتي هل كان وحا كسوق على هيدروكسايد واكس سيدي ويالا هل كان CH2 سيدي سوق يالا سونا dabarkii labada aaway mar dabarkii labada waxaa baabiyay labada hydrogen lagu soo daray ayaa dabarka baabiyay alkene waa alkene noqday marka sidee loo akhrinaya marka ethanol buu noqday ethanol ayuu noqday abas waa alkene waa biyo lagu daray ethanol uu noqday qaabkaas waa la diyaariyaa okay physical properties of alcohols ayaan galeynaa astaamaha buleed ee alcohol iska lagu yaqaano physical properties of alcohols astaamaha buleed ee alcoholinka lagu yaqaano waxa ka mid ah kow lowa alcohols are liquids alcoholinka ee carbonadoodu hooseeyaan sida methanol ethanol propanol kale waa dareereyaal haddii kaarboonada ay bataan twelve carbon atoms iyo wixii ka badanna solids waa adkayaal bay noqdaan saasaa lagu yaqaanaa waa astaamaha duleed ee la arkay ee alcoholiska lagu arkay boiling point of alcoholis are higher than hydrocarbonis hydrocarboniska iyo alcoholiska alcoholiska ayaa aad boiling pointigoodii barta ay kor karaan ayaga aad u daran marka loo fiiriyo hydrocarboniska lower molecular weight of alcoholis are immiscible in water alkaloyinka nooca molecular weightkoodu aad u hooseeyo biyaha kuma qasmaan kuwa molecular weightkoodu uu badan yahayna uu sarreeyana biyaha way ku qasmaan vice versa cagsigeedana waa sax waxaan dhihi karnaa marka the solubility of alcohol increase with temperature waxay midmadoodii ay la soconaysaa heerkulka hadduu heerkulka bato iyadana way kordhaysaa haddii heerkulka uu yaraado ayaguna way yaraanayaan waxaan galaynaa reaction of alcoholis falgalada ay sameynayaan alkoloyinka reaction of alcohols falgalada ay sameynayaan alkoloyinka ayaan galeynaa kow waxaa ka mid ah aan ku hormaraynaa combustion waxay ogolaanayaan alkoloyinka in la gubo ayay ogolaanayaan tusaale mathalan haddaan soo qaadano methanol oo kale haddaan soo qaadano oo aan ku gubno saddex atom oo oxygen hadaan ku gubno taasoo kale waakas combustion waaye gubis waaye waxaan soo qaadanay mathalan hadeer methanol aan soo qaadanay waa alcohol combustion ayaan ku sameynay oxygen aan ku gubnay marka maxaa soo baxaya marka carbonkan iyo oxygenkan isla falgelinaysaa maxaa soo baxayo carbon dioxide soo baxayso iyo waxaa soo baxaya bio hydrogenada aruurin haysataa sideed hydrogena kugu hareysa halkaas
لح أي هيت مركي وراي سديد هذا هي ستي سديد هيدروجين أفر بيو يكون سمين إيسا مركا أفر بيو يكون سمين إيسا هي أفر أكسجين أكوه هرتين أكسجين هذا هو حي هايان سديد لح انتا يلا با انتا مركا أفر هل كان استعمال شيء أفر تكالنا هل كان سيقليسا مركا هدي آل كله لغو قصو أما لغو دوغو أكسجين حصاب بحايا كاربون دايوكسايد يبيو أي صاب بحايا dehydration of alcohols waxa kale oo lagu sameyn kara dehydration ala biya laga saara dehydration of alcohols ay lagu sameyn kara biya laga saara midna alcohol soo qaada hadda tusaale waxaan soo qaadanaynaa ethanol aan soo qaadanaynaa alcohol yiraahdo ethanol ayaan soo qaadanaynaa biya laga saara anaga markaas isticmaaleyno aamil musaaid ahaan isticmaaleyno sulfuric acid يلا الاستعمال هاي بيا لك ساري كرامك اوكي هل بيا كسار مرك هل بيا محي نقوني سامرك اللابا هيدروجين ايو هل اكسجين بي نقوني سام اكس انت على هيدروجين كسوقات بيا كسار مرك اكس بيا كسار واللابا هيدروجين يهل اكسجين هل كان محاكو سواري هل هيدروجين اكو سواري مرك اوكي مرك محي نقوني سام CH أفر هيدروجين أصوات هل كان هيدروجين أنت نصدها أفر هيدروجين يلا كربون أنت أفر هيدروجين يلا كربون قاب كان أقول سامر يلا كربون أفر هيدروجين قاب كان أقول سامر دور كسكو هاي نحن دبل بوند يو نقول يامر إيثين أصاب بحي أما إيثيلين ألكين أي أصاب بحي هدي مركا الكحول لقى سعر بي وحصاب بحي ألكين يو بي أي أصاب بحي waxaan ku soo gabagabeynaynaa uses of alcohols isticmaalka alkolooyinka alkolo maxaa loo isticmaalaa taa la iska fahmi karaa waa wax iska fudud alkolo waxaa loo isticmaalayaa waxyaabo fara badan gasoline-ka loo isticmaalaa manufacture of gasoline gasoline-ka in la soo saaro ayaa loo isticmaalaa waxa kale oo loo isticmaalaa solvent solvent waa milix waxba lagu qasaa dawooyin fara badan ayaa alcohol ku jiraan waa la isticmaalaa waxa kale oo loo isticmaalaa antifreeze for car radiator qaboojiyaha baabuurka antifreeze waaye for car radiators gawaarada isticmaasho waxaa lagu ilaalinaa qabowga ayaa laga ilaalinayaa kululeynayaa gaariga okay waxaa kaloo loo isticmaalayaa sterilized medical instrument waxaa lagu jeermis dilaa qalabyada caafimaadka medical instrumentska waa lagu jeermis dilaa intaas faa'iido ayuu leeyahay insha allahu tacaala 10 keeni soo socda waxaan kaga hadli doonaa phenolis waa qaybta ugu dambeysa alkolada phenolska ayaan geli doonaa halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa fadlan dhegeysta subscribe garay oo share garay la soco casharada xiga insha allahu tacaala assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa kurursa afaan channel iyo alustaad nuur cabdullahi abubakar idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu